magaalada garoowe waxaa ka furmay kalfadhigii 25aad ee golaha deegaanka waxaana looga hadlay amniga caasimada iyo dakhliga dawladda hoose warkaasi waxaa garoowe inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Xasan Naxir kalfadhigii 25aad kulankiisa koowaad ee golaha deegaanka degmada garoowe ayaa waxaa shir gudoominayay duqa caasimada garoowe waxaana madasha lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan waxyaabaha ugu muhiimsan ee goluhu wax ka qabashadooda diirada saarayo xogayaha dawladda hoose maxamuud cali guray ayaa sheegay in golaha cusub looga baahan yahay samaynta shuruuca lagu horumarinayo soo saarista dakhliga dawladda hoose ajendayaasha hadda laga rabo oo idinka laydinka doonayo waxaa ka mid noqon doona kor u qaadista dakhliga waxaa qayb ka ah idinku sida aad wax u soo saartaan iyo sharciyadiisa aad ugu samaysaan waa ilow lambar saban ayaa qeexaya awood idiin siinaya in gola deegaan kastaa degmadiisa canshuuraadkeeda iyo dakhligeeda horumarinteeda ay leeyihiin waxa iyagu ay danubidaan iyagoo idinku iyadoo loo turayo dadka iyo masaalixda culimada duqa degmada garoowe ahna guddoomiyaha golaha deegaanka axmed siciid muuse ayaa golaha warbixin ka siiyey waxyaabihii ugu horreeyey uu wax ka qabtay muddadii xilka hayay si aad ula socotaan howlaha aan dhaxalnay ee aan la wareegnay waxaan jeclaan lahaa inaan warbixin kooban idinka siiyo arrimaha dhaqaalaha ee dhinaca dhaqaalaha mudan yaal iyo marwooyin maalinkii aan xilka la wareegay dakhligii soo xerooday waxa uu dhammaa 10 milyan oo shilinka soomaaliga ah taasoo macnaheedu yahay bisha inay noqonayso 300 milyan waxa soo xeroonaya oo jimcayaasha laga jaray taasoo aan kafayn karin 200% mushaharka shaqaalaha haddii bishii oo dhan la ururiyo wax kalena aan wax looga qaban oo mushahar keliya loo ururiyo sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan noqotay inaan geliyo wakhtigayga badankiisa intii aan hadda shaqada hayay sidii dakhliga kor loogu qaadi lahaa waxaana ku khasbanaaday arrimaha soo socda inaan joojiyo kharashkii joogtada u bixi jiray ilaa iyo haddana waxaa xiran xisaabaadkii dawladda hoose ay ku lahayd bangiga Puntland ilaa maalinkii 1-dii bisha ilaa hadda waxba lagama saaray meeshii bay ku jirtaa inaan shirar joogtaa la galo waaxda dakhliga iyo howlaha guud si kor loogu qaado wax soo saarka inaan kala beddel joogtaa ku samayno shaqaalihii joogay ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga inaan ka fikirno sidii loo heli lahaa ilo dakhli oo ka baxsan kuwa hadda qirmaan waxaa magaalada ka jira xaalado amni xumo oo ujiyo kala duwan leh balse waxaa ugu daran wiilasha yaryar ee toorayda dadka ku dhibaateeya iyo burcadda dhulka ku habsata kuwaasoo u baahan in si degdeg ah wax looga qabto dowlad iyo shacabba abaabulka shirar bulsho oo go'aan lagaga gaarayo arrimaha amniga waxaan samaynay shirkii u dambeeyey BDRC ka dhacay wuxuu ahaa shirkii afraad ee aan qabanno kii ugu horreysay isimada iyo xubnaha dowladda ku jira iyo ciidanka booliska gobol iyo degmo ayaan ku shirnay ilaa waxaan soo wadnay iyo nabadoonnada ilaa shirkii afraad uu ahaa kii hadda lahaa warqadaha lagu saxiixo nabadoonnada warqadaha ku saxiixeen isimaduna insha allahu dhowaan bay dalinka ku joogi doonaan haddii rabbi wax ka qabashada arrimaha ay ugu horreeyaan xoojinta amniga caasimada iyo kobcinta dhaqaalaha ayaa horyaala golaha cusub ee dawladda hoose ee degmada Garoowe Cabdiraxmaan Xasan Xayir raadiyaha iyo telefishinka SBC Garoowe